kusoo dhawaada warka duurnimo ee calaamada media fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe sar gombeel ka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa duurnimo sabti ah qodob xasaasi ah ina soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo kashifay laba sabab oo ku qasabtay inuu ka tanaasulo doorasho qof iyo cod ahay isla markaasina sheegay inuu isdhiibay hase ahaatee madaxweyne farmaajo oo guul weyn laga gaaray isdhiibay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa sheegay inuu ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ahi kadib markii uu xaaladdu ku gaartay in dalka uu kala tago oo lakala qaybsamo isla markaasina xalay ayuu afkiisa ka caddaystay madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey xiritaanka shirka wadatashiga madaxda dowlad federaalk iyo dowladda maamul goboleedyada dalka ayuu sheegay inay u heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada dalka heshiiska dhuusamareeb saddexna uu tuhunsan yahay in isaga loogu heshiiyey ama loogu tashtay lagana soo horjeesta xalay ayuu afkiisku caddeeyey markii ay yimaadeen magaalada muqdisho waxaan idhi shira oo ii keena wax sharci ah oo heshiis ku tihiin waxay ii keeneen wixii lasoo saaray ee warmurtiyeedkii ahay saddexdii horay iila heshiiyey ayaaba iigu darnaa ayuu yidhi oo waxay rabeen inay labada maqan u hadlaan labadaas oo ula jeedo axmed madoobe iyo dani ayuu yidhi madaxweyne farmaajo oo si adag u weeraray madaxweyneyaasha galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed ee isaga awalba la xijin jiray ama la dhihi jiray asiga ayay garab la yihiin madaxweyne farmaajo ayaa sheegay inuu doorasho qof iyo cod ahi uga tanaasulay laba arrimood oo waaweyn oo kale ah inay arrintu gaartay in shirka lagu kala tago oo dowlad goboleedyada ay doorashada qaadacaan iyo ajaanib inayna soo fargeliyaan ama ajaanib ayna dhexaadiyaan sidaa ayaa ugu tanaasulay ayuu yidhi sababta aan qof iyo cod ugu tanaasulay waxay ahayd markii ay gaartay meeshii ugu dambaysay oo ay tagtay inaan laba kala doorto in dalku kala tago anoo ku adkaysanaya qof iyo cod iyaguna ay qaadacayaan doorashada taas macnaheedu waxay tahay soomaalilan oo markii horeba gaar u taagneed inaan haddana shantooda waayo waxaa ii soo baxday in shaqada la ii doortay ay ahayd inaan dalka isku haayo markaasi ayaan dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa tan labaad ee aan u tanaasulay waxay ahayd inuu shisheeye na soo farageliyo ayuu yidhi madaxweyne farmaajo u muuqday nin isdhiibay baarlamaanka ayuu ugu baaqay inay ogolaadaan heshiiska doorashada wuxuuna samarsiin u diray guddiga doorashooyinka qaran ee hogaamisa xaliim yare isla markaasina uu ku ammaanay inay shaqo wanaagsan soo qabteen si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa xal khudbaddiisa waxa uu ku sheegay in madaxda maamul goboleedyada dalka gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen qorshihiisa isla markaasina ay sheegeen inaysan doorashada kasoo qaybgeli karin ayna ka go'ayaan ama ay ka baxayaan federaalka si kastaba haatee madaxweyne farmaajo markii uu ogaaday inuu keli noqday ama meel cidlo ah oo ku soo dhacay ayuu isdhiibay isla markaasina xalay ayuu si kaftama u yidhi labadaa nin ama saddexdaa nin aan idhaahdee in ay garabkayga xigaan ayaa malayn jiray laakiin raggaasi ayay garbahooda noqdeen isla markaasina gebi ahaantooda waa ii soo tashteen ayuu yidhi dhinaca kale weerar geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada beledweyne ee gobolka hiiraan faahfaahino dheeraadahay ayaa waxaa laga helayaa weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ahay magaalada beledweyne oo caasimad u ah gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya weerarka ayaa ka dhacay xaafadda suuqa xoolaha ee magaaladaasi kadib markii rag hubaysan ay bam ku tuureen maqaaxi ay ku sugnaayeen askar iyo dad shacab ahay inta la xaqiijiyay ugu yaraan hal qof oo haweenay ahayd ayaa ku geeriyootay qaraxaasi halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo qofood wararka ayaa sidoo kale sheegaya inay carreen kooxdii ka dambaysay falkaasi oo si aayar ahi uga baxsadeen meeshii ay waxa ka dhaceen sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi goobta qaraxa lagu weeraray waxaa ka ag dhowaa saldhig ciidamo amisom gaar ahaan kuwa jabuuti ay ku leeyihiin magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan weli ma jirto wax faahfaahin ahi oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada intaba beledweyne ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro iyo dilal qorshaysan kuwaasi oo qayb ka ahay falalka amni darrada ahi ee ka dhaca gudaha magaaladaasi iyo gebi ahaan bageyga soomaaliya si kastaba ha ahaatee ammaanka ayaa iminka aad loo adkeeyey isla markaasina ciidamada ammaanka ayaa waxa ay ku raad joogaan dadkii falkaasi geystay xog xasaasiya madaxda hirshabeelle oo loogu baaqay inay si deg deg ah ugu soo laabtaan jowhar isla markaasina in muddo ah ay ka maqnaayeen maamulka hirshabeelle in muddo ahba iska burbursanaay hase ahaatee wasiirada xildhibaanada iyo madaxda ugu sarreeya ayaa dhowrkii bilo ugu dambeeyey iska deganaa magaalada muqdisho isla markaasina dilalka wasiirada iyo xildhibaanada ayaa aad ugu soo batay magaalada jowhar kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle canab maxamed ciise ayaa ugu baaqday madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare
iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Guudlaabe inay si degdeg ah dib ugu soo laabtaan caasimadda Hirshabeelle kadib markii muddo 13 gudahood ah la dilay wasiirkii labaad oo ka tirsanaa xukuumadda Hirshabeelle Marwo Canab Maxamed Ciise oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ka hadashay aaska wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Nuur Xaashi Warsam oo habeen hore lagu dilay magaalada Muqdisho isla markaasina ahaanin oday oo da'ahay xaaladda waa ay sii xumaanaysaa wadooyinkii lagu dilayay madaxda waa laga soo gudbay hadda gurihii ayaa loogu yimid xildhibaan uu hubka qaado oo is-ilaali madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana dhaqsaha ugu soo laabtaan jowhar ayay tiri Marwo Canab Axmed Ciise madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa ka maqan caasimadda Hirshabeelle wax ka badan 2 bilood isagoo muddadan uu ku sugnaa magaalada Muqdisho sidoo kale Guudlaabe xildhibaane iyo wasiire inta badan xamar ayay iska degan yihiin dhinaca kale wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Hirshabeelle Abuukar Xasan Cali oo sidoo kale ka hadlay aaskii marxuumka xildhibaan Nuur Xaashi Warsame waxa uuna ugu baaqay madaxda Hirshabeelle inay adkeeyaan ammaankooda oo ay is-ilaaliyaan isla markaasina aysan jirin dowlad ilaalin karta laakiin shaqdi walbo is-ilaaliyo magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ayaa muddo ku siman 13 gudahooda waxaa lagu dilay 2 mas-uul oo ka tirsan baarlamaanka iyo xukuumadda Hirshabeelle si kastaba ha ahaatee Hirshabeelle oo waqtigeedii dhammaaday ayaa waxaa sugayaan doorasho aad u culus isla markaasina macquul ay tahay doorashoda soo socota ama maamul dhisidda cusub ay soo socoto in si weyn loo adkeeyo hase ahaatee Hirshabeelle ayaa waxaa isku noqotay meel aanan u arkayn maamul isla markaasina madaxtooye ma lahan oo baarlamaan ma lahan oo dowlad ahaan umaba dhisma Jowhar isla markaasina goroon casri ah ma lahan si kastaba ha ahaatee maamulka ugu liita maamul goboleeda dalka waa Hirshabeelle isla markaasina waa laga jiiftay oo meel layska joogo oo keliya magacuyaal ah ayaa iska noqotay dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo sheegay inay guuldaraysatay dowladda madaxweyne farmaajo isla markaasina baaq culus soo jeediyey xisbiga wadajir ee hogaamiyaha ka yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame ayaa caddeeyay mowqifkooda ku aadan doorashooyinka ee lagu gaaray filla Soomaaliya war saxaafadeed ka soo baxay xisbiga ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiska aan la cayimin xilliga ay doorashada bilaabanayso isla markaasina ay xisbiga ay dalbanayaan in la caddeeyo taariikhda rasmiga ah ee doorashada bilaabanayso sidoo kale xisbiga ayaa sheegay in dalka uu weli taagan yahay meeshii uu joogay 4 sano ka hor isla markaasina ay guuldaraysatay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo heshiiskani kuma qeexna xilliga ay doorashadu bilaabanayso sidaa daraaddeed ayuu xisbiga wadajir dalbanayaa in la caddeeyo taariikhda ay doorashadu bilaabanayso waana in laga talageliya saamilayda siyaasadeed dejinta jadwalka doorashada iyo dhismaha guddiga doorashooyinka heshiiska la gaaro wuxuu abuurayaa rajo si nabad ahi loogu tilaabi karo xilliga kala guurka ahi waxaana beesha caalamka ka codsanaynaa in ay taageeraan heshiiska soomaalidana kala shaqeeyaan sidii uu ku meel mari lahaa dhinaca kale caruur ay koox takfiir ahi 2 sano haysteen oo aabahood lagu wareejiyey ciidamada ammaanka magaalada cadaado ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan caruur laga soo qafaashay mid ka mid ah magaalooyinka deegaanada Puntland caruurtani oo tiradooda lagu sheegay 8 ayaa lagu hayay gudaha magaalada cadaado iyadoo laga soo qafaashay magaalada qardho waxayna ciidamada si awood lahay u soo qabteen caruurtii laga soo badbaadiyey dadkii haystay guddoomiyaha magaalada cadaado ayaa sheegay inay goor sii horeysa heleen xogta ku saabsan caruurta balse ay ku guuleysteen inay soo furtaan waxayna ku wareejiyeen aabaha dhalay caruurta oo ay muddo 2 sanadood ahay ka maqnaayeen aabaha caruurta ayaa u mahad celiyay maamulka degmada cadaado iyo dadka shacabka ahi kuwaasi oo gacan ka geystay in loo soo helo caruurtiisii wuxuuna ugu baaqay kooxda loogu yeero jaamacadda takfiir inay joojiyaan caruurta ay dhuumashada dadka ugu qaadanayaan aabaha wuxuu sidoo kale sheegay caruurta hooyadood ay ka mid noqotay kooxdaasi isla markaasina ay sahal noqotay inay caruurtiisa muddo 2 sano ahay ka maqnaato